gudoomiyaha golaha wakiilada ee Soomaaliland Baashe Maxamed Faarax oo ka qayb galay kulan afar oo madaxweynaha Soomaaliland u sameeyay wufud iyo mas-uuliyiinta ka qayb galay xuska 18ka May ayaa madaxweynaha ugu baaqay in la weeyo maalmaha kale ee qaranku leeyahay ka mid ah 26ka June oo ah maalinta ay xornimada ay Soomaaliland ka qaadatay mustaqmarka Ingiriiska. Waxa weeye saddex taariikhood baynu leenahay, mid waa daraawiishti, midna waa 26kii June, midna waa 18kii May. Saddexda taariikhood baa Soomaali leedahay. Marka waxaa laygu horreysiiyey anigoo ka wakiila daraawiishta madaxweyne, saddexda taariikhoodba waxaan rabnaa in la xuso oo lagu dhigo iskuullada daraawiishtana 26ka June xaflad baa loo sameeyaa cashaa idiin mayna xafladii weyneyd baynu ka dhigannay daraawiishtana iyadana cashaha loo sameeyo marka ay timaado. Dadku waxay ku faanaan, ummad walba waxay ku faantaa taariikhdeeday ku faantaan. Taariikhduna waxa weeye waa in la xusaa. Saleban Maxamuud Aadan, gudoomiyaha golaha guurtida ee Soomaaliland oo isaguna halkaasi ka hadla, ayaa waxa uu fariin u diray mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya isagoona sheegay shantii Soomaaliyeed ee calanka loo ordaysay lixdankii lahayd waryaala bidimooy wargaaway hadaqaybirnina maanta banaa waxaa inaga maqalin oo Muqdisho afartii kaleba waa ku joogna innagoo raalli kala ah oo aan lahayn waryaala lagu soo biira ee halkiina idinku jecel ilaahayna idinku barwaaqay. Cabdiraxmaan Cabdillaahi, Fantastic, Aerial TV.